waxay ilaahay googyo kitaab ku maraya bartaan taagan in naas ku hoyday daacadana shicibku hau idin garab galo wixiina dowladihiina waa inaa sare kacdaan sare kaca shicibkuna waxa la yidhi taabiinaday laba gacmood tamar ku leeyihiin haddaan bidix midig tiirin intaa harmagoy adigo oo ii madaxa haddaanan ku barbar taagnayn oona wax walba kugu caawin waxba qaban maysaan shicibkuna ha kaco intii islaam ee wax kala garanaysa ha kaco kowdhe idinkana waxaan idinkaga tegaya madaxdiina maanta timid meesha inaydan hooyo si daacatu lilaahiya dadkii meeluu istaago ma leh meeluu joogsado ma leh waa in wax loogu qabtaa haddii ilaahay hadalkaagaasi dunidao dhan baa laga dhagaysanayaa waayahay meel kasta haye somalilan maraykan insha allah fariintaa dirtay cid walba way gudbaysaa oo bahalaan ka hor yaalla baa qaadaya waaya ha qaadaan markaa meel fog buu gaadhaya warkaagu waayahay iyo taladaadu waayahay annaguna waanu qaadanay annaguna waanu qaadanay anaan kugu barbar loohnaado oon wax kula qabto waa sidaa way annaan wa